السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يالكسو دوادا برنامجك ديرجلين عافيمات فيديو ما أنت وحن كجاه الليا وحلو يقانو دبوك أنت ونها أما CPR كا مركا يدعو ونستاجو نعم كان دبوك أنت ونها وحلو استعماله إن حبتك gacmaha lagu cadaadiyo cadaadis joogto ah oo iyo in hawo la siiyo qofkii afka hawo laga siiyo wadnaheenu wuxuu u shaqeeyaa inuu bamgareeyo ama uu tuuro oo u qaybiyo dhiigii qaybaha kale ee jirka handay tahay maskaxda iyo handay tahay qaybaha kale iyo xubnaha jirka oo dhan uu dhiiga u qaybiyo oo waraabiyo oo ku bamgareeyo marka waxa dhacda mar allaale iyo marka uu dhaco wadna istaagu uu dhaco waxa istaaga shaqadii uu dhiiga geenayay ee uu tusaale ahaan oo kale uu maskaxda geenayay oo waraabinayay oo ku bamgareynayay taas oo sababaysa in mar haddii dhiigii maskaxda uu ka istaago oo dhiig ku filan waayo oxygentii ay waayo inay unugyadii ay dhintaan maskaxdu wadnaheenuna waxa uu leeyahay nidaam koronto oo kale sida oo koronto u shaqeyso oo kale electrical system sidoo shaqeeyo oo kale ayuu leeyahay nidaamkaas korontada oo kale ee electricalka oo kale oo ilaaliya nidaamka iyo shaqada wadnaha garaaca wadnaha oo kale inaga saacida isla markaana garaacitaankaas markuu inaga saacido wadnihii uu garaaci uu dhiigii ku tuuro dhammaan jirkii oo dhan handay tahay maskaxda kaas oo ka saacidaysa in aanu unugii ama xubintii aanay dhiman ay si fiican u shaqeyso marka isbedel ku yimaado qaybtii korontada ama electricalkii wadnaha impulseski wadnaha uu isbedel ku yimaado waxa isbedelaya garaacii wadnaha oo ama noqonaya inuu hoos u dhaco oo aad u daciifo ama inuu si xoog u shaqeeyo marka isbedelkaas ayaa waxa laga yaabaa inay sababto in uu yimaado wadna istaag oo kale haddaba markeebu dhacaa wadna istaagu waxa uu dhacaa marka ay timaado dhibaato ka timaada qaybta korontada ee electrical impulseskaas oo kale ee wadnaha sidaa daraadeed ayaa waxa aad muhiim u ah in mar allaale marka uu qofku haddii uu ku dhaco wadna istaag in loo sameeyo xaaladda degdega ah CPR-ka isagoo video ahna way idiin soo gelinaya qaybta sare si aad u aragtaan iyadoo si caadi ah loo bamgareynayo qofkii hawo la siinayo in aad toos u aragtaan nidaamkana waa nidaam degdeg ah waxaana muhiim ah inuu qof kasta inuu barto nidaamkan xaaladda degdega ah waayo waxaa laga yaabaa in aad maalmaha ka mid ah qof ku saacidayso qof caawiso naf badbaadiso aad noqoto geesi ku noqoto mar allaale iyo markuu wadna istaagu dhaco waxaa dhacaysma in dhiigii maskaxda la geenayo tusaale ahaan oo kale uu maskaxdii ay wada dhiig ku filan oxygen ku filan unugyadiina ay dhintaan qofkuna haddii uu ku yimaado wadna istaagaas oo kale qofkii waxaa ku imanaya in uu noqdo qof miyirla oo kale miyir beel oo kale aanu hadlayn oo kale hadal soo jeedinayn oo kale si fiican aanu u neefsanayn mar allaale haddaad aragto qof dhacay oo uu wadnaho kale lagaga soo booday oo aad aragto isagoo aan hadal soo celinayn miyir doorsoomay waxa aad iyo aad si wacan u neefsanayn waxa muhiim ah inaad procedure-kan aan video kor idiin soo gelin doono la bilaabo oo aad qofka ku bilowdo aad iyo aadna muhiim waxay u tahay in aad barato haddaba sidee loo sameeyaa CPR-ka waxaa loo sameeyaa sida aad video kor ku aragtaan adiga oo labadaada gacmood qofka xabadkiisa gacantaada calacasha ayaad saaraysaa gacanta kalena dusha ayaad kaga saacideynaysaa suxulkan masaa uma laabaysid toos baad ka dhigaysaa dabeetana gacantii kalena farahaad saa u gelinaysaa saasaad u garaacaysaa sida video ku aragtaan gacmahaagii oo toosan ayaad saa ugu bamgareynaysaa ugu yaraan 2 inchi oo kale ayaad hoos ahaan ugu bamgareynaysaa marka mar allaale iyo marka aad aragto qof dhacay oo miyir doorsoomay waxyaabaha aad sameynaysaa qofkii waxaad weydiinaysaa inuu qofku okay yahay waad la hadlaysaa
mar haddii aad la hadasho waxba kuu soo jawaabi waayo waxaad dhegaysanaysaa inuu qofkii neefsanayo oo kale. had iyo jeer marka dadku miyir doorsoomaan oo kale carabka ayay liqaan. marka waa inaad madaxiisa sida video kor soo gelinayo aad ku aragto, waa inaad madax kor qalloocisaa. waxaana loo sameeyaa laba qaybood, dadka yaryar iyo dadka waaweyn. dadka waaweyn waxa lagu tira wixii 12 ka waaweyn oo kale ayaa loo sameeyaa. markii aad qofka u timaado aanu qofkii aad aragto in qofka miyir beelay aanu kuu jawaabayn, aanu si fiican naqaskii iyo hawadii aanu qaadanayn, waxaa muhiim ah inaad markasta aad isku daydo inaad wacdo si emergency ahaan oo kale qof u wacdo si lagaga saacido qaybta caafimaad degdega oo kale. waxaanaad eegaysaa in laabtiisa oo kale qofka neefsashada oo kale ay caadi u neefsanayo. had iyo jeer qofka dee markuu nool yahay oo kale hawo qaadashadii oo kale, hadalkii oo kale, waxyaabahaas oo dhan baad fiirinaysaa. mar allaale marka aad aragto inaanu waxyaabahaasi aanu soo jawaabaynin, in aad bilowdo CPR-ka oo ah dib u kicinta wadnaha degdega ah. sida aad videoga kor u aragto 30 jeer ayaad tirinaysaa 1 2 3 ilaa 30. marka aad 30 ka geyso kadib waxaad sameynaysaa inaad 2 jeer aad naqas siiso si yar oo slow ah. sankana aad xidho, qofka sankiisa aad xidho, kor u jeediso garhkii oo kale, dabeetana aad 2 jeer naqas siiso. kadib haddana waxaad ku bilaabaysaa inaad kow kasoo bilowdo, haddana just laabtii xabidkii aad ku bilowdo, asagana aad wado 30 haddana gaarsiiso. markastoo aad 1 ilaa 30 dhamayso waxaad sameynaysaa in haddana hawadii siiso. marka waxa weeye 30 jeer oo xabadka aad ka garaacayso iyo 2 jeer oo aad naqaska siinayso. marka waa 32 si aad u xasuusato ay kugu fudaato. 30 laabta qofkii aad xabad ka garaacayso aad kaga celinayso iyo 2 jeer oo ah aad hawada naqas ka siinayso, afkaaga afka u saarayso, aad naqas ka siinayso. nidaamkan dib u soo kicinta wadnaha ee degdega ah waxaa muhiim ah, waan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, inuu qofku waxay ku qaadanaysaa 2 3 4 wax 5 daqiiqo ka yar inuu qofku barto, uu xafido, uu haddii maalmaha ka mid aad la kulanto qof u baahan aad ku saacido. tusaale ahaan oo kale iminka wiigii hore oo kale ciyaartooy kubad ciyaaraya ayaa wadnihii shaqadiisii istaagay oo hakiyey. waxaana caawiyey dadkii ku dhadhawaa ayaa isla markiiba u bilaabay oo dhabarkii u seexiyey oo CPR-kii u bilaabay oo badbaadiyey. waayo inta dadka caafimaadku imanayaan, dadka dhakhtarka imanayaan ee qoladii caafimaadku soo gaarayso, qofka ku dhow, waayo maskaxdeenu hadday waqti yar ay weydo dhiiggii iyo oxygentii unugyadiiba ay dhimanaya. qofka xataa hadaa la badbaadiyo hadhow oo aanu xataa u geeriyoonin, waxaa laga yaabaa in maskaxdii qayb ka mida ay damage noqoto. laakiin isla markiiba qofka hadaa loo bilaabo CPR-ka loo bilaabo, waxa weeye waa qofkii wala badbaadin karaa. ilaahay baana wax badbaadiya. qofkuna way iska qoranta xilliga uu baxayo ama uu dhimanayo, laakiin waxaa muhiim ah inuu sidii wax lagu badbaadinayo dadku ay bartaan, xafidaan, hadhow qofku saacideeyaan. marka isagana waxaan kaloo ka hadlayaa marka loo sameynayo caruurta. video ku xiga hadduu ilaahay ka dhigo sida loo sameeyo CPR-ka ama xaaladda degdega ah ee wadna soo kicinta caruurta loo sameeyo. marka qaybta labaad ee videoga la soco. haddaad channelka cusub tahayna subscribe saar, videogana u sii share garee qofaad jeceshahay iyo asxaabtaada iyo family-gaagaba. waxaana muhiim ah inuu qof waliba xafido procedure-ka yar ee kooban oo uu barto, uuna xasuusnaado oo uuna xafido mar allaale marka loo baahdo ama qof uu ku saacidi karo. aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana kulanti dambe.